golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta yeeranaya kulankoodii caadiga ahaa ay kaga hadli doonaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda amniga dalka, abaaraha iyo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka oo ay ugu dambeysay midii madaxweynaha dalka oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa loogu hadli doonaa arrimaha aan kor ku soo xusnay, iyadoona kulankan uu ka qaybgeli doono ergii gaarka ah ee xogayaha guud qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. James Swan ayaa la filayaa inta uu kulanka socdo inuu kaga hadlo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya xilligani ka jira, oo ay ugu horreyso doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya haddii ay ahaan lahaayeen kuwii xildhibaanada baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midda guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo ay ku soo kala baxeen Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo middii ugu dambeysay madaxweynaha dalka oo ay ku hardameen musharixiin gaaraya 930 musharixiin ah, waxaana wareegii ugu dambeeyey ee doorashada ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ayaa dalkeena waxa ay ka qabteen arrimo dhowr ah sida caawinta dadka masaakiinta ee saameynta ku yeelatay abaaraha ku dhuftay guud ahaan maamulada dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland oo shacabka qaarkii kaga barakaceen abaarta xooggan darteed. Dhinaca kalena, golaha ayaa gacan weyn ka geystay samata bixinta dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha ka dhaca deegaanada maamulada dalka, gaar ahaan meelaha qaar. Gree Cusmaan Cabdigree, Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.